dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saadig uga diiray xaaladda kor u kaca maciishada Soomaaliland oo maalinba maalinta ka dambeysay arkaas ku sii shareereysa. Bulshadan ayaa baa culus u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana yiraahdeen hadii ay wax ka noqdaan waxna filan leeyin maayo shayga kacana ma soo noqonayo. Marka dawladdu dadka u naxariisto hoosna u eegto intaasban ayaan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa maciishada kacday haddii Ilaahay ka dhigo maciishadii raashinkii wuu kacay shidaalkii wuu kacay danyartii iyo wixii kastae dee jabnaan jiray wixii kastaaba way kaceen intan dambe raashinkii waxaan ku dadbaa bakti ku dhow abaaraa jira dadkii markii abaara dhacaanba wixii kasta way sii qaali garanayaano labalaabay laga sii dhigayaa. Waxaan ka hadlaynaa dawladda waxaan u sheegaynaa bal haddii Ilaahay ka dhigayo inay hoos u eegto maciishada kacday. Waxaan aad iyo aad uga hadlayaa maciishadan kor usii socota ee aan laga warhaynin ee danyartii laga macaashayo. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi inuu dadka danyartaa hoos u eego oo maanta halkii uu markii hore alaabta qaar ay ka ahayd $40 maanta waxaa la kalsanayaa $120. qof kastoo ganacsadaha markay dawladdu cashuurta saarto isaguna dadka danyartaa u saaraya. marka madaxweyne si waddanka loo badbaadiyo oo ummadda jilicsan aynu wax u tarno cashuurta ka daa dadka oo waxaad samaysaa qofka ganacsadaha markaa $300 cashuurta lagu kordhiyo isaguna wuxuu saarayaa dadkii ganacsadaha. markaa qof waliba waxa leeyahay qofkii danyartaa in lagu sii istaago. waxaan soo jeedinayaa madaxweynada hoos dalkaaga u eegto adduunyadu waa ayaamo waa laga tegayaa ninna waxba ka qaadi maayo. markaa dadka maatada in wax la taro in la maalgeliyo in ganacsada la kaabo in ummadda cashuurta laga daayo wax soo saar loo keeno. aad iyo aad baan salaamayaa. waxaan iibinayo waa kii cadaa kiilogu waxaan siin jirnay ₱90,000 imikana waxaan siinayaa ₱160,000 maba helaba marmar baan helaa dawaka. markaas waxaa ku kordhay qiimihii markii hore la siin jiray karaba kala barba ku waxaa sababay abaaraha iyo haraadka dhulkiina looga keen jiray haraad baa looga qaxay abaarta jirta iyo haraadwaxaan u dirayaa dadka waxaan u dirayaa xoolahoodii waxba ka waayay ee xoolihii ka madheen in maxay helay biyo iyo waxay cunaan iyo waxay cabaanba lala gaaro. ganacsiga gobolka oo dhan markaynu taabanno maciishada qura maaha kor buu kacay aad iyo aad buu kor ugu kacay weliba khaasatan annaga waxaana sii qusaynaya markaanu eegno qaybaha dharka iyo materiyaalka guryaha lagu dhiso iyo markaanu qaybaha eegno konteynarkii baa jayna mar qura tobankun ku kacday konteynarkii 3,000 ahaan lagu soo nooli jiray 20 feet ahaa maanta wuxuu marayaa 13,000. marka waxaanu doonaynaa inay dawladda iyaduna eegto qiimeyn nagu samayso maadaama ay xaggaa nagaga kacday nooligii qolada iyadan dharka iyo raashinka lagama keeno jayne qolada iyadan dharka iyo ka keenisa materiyaalka dhismaha inay dawladdu hoos noo eegto cashuurta wax naga dayso maadaama xaggaa $10,000 konteynarkii ku kacay maciishadana iyadana lug baanu ku leenahay mardha waanu iibinaa mardha waanu iibsanaa iyaduna cirkay maraysaa cirka dee markaa dawladdu danyarta iyo dadka hoos. Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Istaan, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.